bisu soo baxa ololaha doorashada madaxtooyada oo galay maalintii lixaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani uu lahaa. Xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa kumanaan iyo ka mid a taageerayaasha xisbigaasi ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka soo kala kacay xaafadaha kala duwan ee magaalada berbere, kuwaasi oo isticmaalayay gaadiidyada noocyadiisa kala duwan ayaa isugu yimid xarunta fagaadhaha 26 June ee magaalada berbere, halkaasi oo ay kala hadleen siyaasiyiinta guddida ololaha kambeynka iyo guddoomiyaha guud ee ololaha kambeynka Xamse Khayre oo maanta kala soo qayb galay reer berbera dabaaldega. Waxaana hadalladii halkaasi uga jeediyay ku dardaareen siday codka u dhiiban lahaayeen maalinta la gaaro codka. Dagaalka xeeb suurbaan malay waxaa ku arkay dadkii oo fadhida oo biyihii soo galeen. Waxaa la ii sheegay in qoyska madaxtooyadu ay samaysteen ay halkii badda ay ku neefsan lahayd ayd kabiseen oo ciidiyo madax ku kabiseen oo ay dabada badda u soo baxday. Waxaa laynkii sheegay oo kale in malaha uu dawii gudihii in biyahu baddu ay soo qaadan doonaan magaalada iyo dekeddaba waxa ay maraysaa gabaygii cabdulaahi sultaan timacadde berberadaad ku aqaado dooniyaanay ku leexan soo maanta ma taagna. Daadkiisoo kaa soo galay maaha, miyaynu intaa in ka badan u diyaa aynu qaadan karaa, miyaynu xamili karaa? Soo uma diyaarnihin inaynu beddelo. Dekeddii miyaa laynoo ballaariyey? Haamihii miyaa laynoo ballaariyey? Yaa qaatay Morgan? Mishiinka yaree la dhigay haamaha dhexdooda qaatay nin la yidhaaha Morgan baa haamaha wuxuu ku qaatay halkii foosto, halkii foosto ee nin ganacsatada iibsado wuxuu qaataa $2 bishii, mise barmiil baa laga dhaamiyaa haamaha? Soo xaaraan maaha. Waxa weeye dadka Soomaalila, bulshada Soomaalila ree berberay u hiilinaysaa. Ree berbera waa ka baxaya hiilkaa, ree berbera loo hiilinaya iyaguna hiilkaa ka qayb galano. Asalaam, waxaa la urursanayaa kaararkii, kaararka haysta maalinta 13-aad. Waxaynu u ballansannahay inaynu ka baxno haraadka, haraadkii kulmiyay inaynu ka baxno, biyo la'aantii kulmiyay inaynu ka baxno, boobkii kulmiyay inaynu ka baxno. Dhibta uu kulmiyay inoo geysta dib miyaynu ugu adkaysannaa? Kulmiye waa garbooleysa, u kama degno. Waa markabkii garbooleysa, u kama degno. Waxba inooma harsanaa. Intay tahay waa ogtihiin, waynu ku soo dhowaano, waa dul fadhinaa. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo innaga inaga mida saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda ee inagu fooda leh inaan cidina aanay seexan. 3 saacadood ha seexdo qofku dhexda, ha xidho, ha diyaar garoobo, ha diyaar garoobo. Waxaa kaloo idii sheegayaa musharaxa xusbiga kulmiye wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka gaarka ah ee 70 kiiloomitir ee eribootka berbere la kireeyey ciidayuu hore dhaqankaynu miyii buu ahaa? Hablaha iyo inimadu way badagoodi jireen. Ina baa heestay, waxay tidhi hal baktiday baraan cunay, waxaana baqa baraan dhabay, biyo diidiguma jiro. Waxaa leenahay kulmiya baktiguu cunay, baktiguu cunay, caano baquu dhabay, biyo diid kuma jiro. Amba habaala ha gotaan, amba dalanasa ha xidhaan, amba hadbad waa soo butaado, waa sidanata soo bakti may cunin. Walaalayaal, waxay nooga hadhay berberadii buxurinteedii 5 maalmood. Diyaar ma u tihiin inaynu berbere dib u qabanno? Inaynu berbere soo ceshanno diyaar ma u tihiin? Aynu iska dulqaadna nidaamka kulmiye quusta. Magaalada berbere waa magaalada koowaad ee ugu dakhliga badan la wadanka. Waxbarashadiina, biyihiina, caafimaadkiina intaba idinkaa u dambeeya reer berberow. Haddaydaan Star TV berbere.